You're alive now. What? You're alive. So you're alive now. مرات بقول لك كلام لكن ولا كلامات حب أمي شيء ده بس السلام عليكم ولا الحقيقة الصومالية دمانتين وان إني سلام يا ما شاء الله ما شاء الله حتى أنا أركي هرت إير على هذا ما أنت مرة إن قرال كين أخريه سبب تأ صب شيء كأن أصعد أيان كل حنا إن كل حدا مرة بو دمانت هرت وان وذا سلام يا وان إني وذا شعلة هاي runti waxa tihiin dad aan muddo shan sano la soo joogay facebook ga iyo ka badan 7 sano la joogay sorry saasay tahay wax dhibaato in ma kala gaarin anigu waad ogtihiin I don't bother anyone qofna ma bother gareeyo walaalahayow sidaa wada ogtihiin ba waxaan rabaa inaan su'aal in weydiiyo horta dhamaantiin meel walba ku sugan tihiin dal iyo dibad iyo meel walba maghrib maghrib waa inuu salaamayaa وبلاشي اللي هنحرقه نيلي 7 years إن اللي جوكتي وحيابان ربا إنا كهلو exactly وحيا قصيصة اللبا وحيوت أي قصيصة هبا قصيصة مدة أوها رايسة هرتوا أكتهين شوشال ميديا هوا حكا السعودة لباتوين كتورة إغرها لغا هذا هدا إن آخرين وين نفسه بشات كان كلاي حنا وين أكتهين إنا أني اللايف كأو بدنين سوين قلين وأكتهين مدة كوبا ضحوية dadku maxay u jecel yihiin laba qof markay isqabsadaan in uu qof saddexaad ku soo biiro oo waxa shaqadiisa ahayn uu ka hadlo ta koobaad waa taas waxa weeye sheekada meeshan ka socotiyo adeero cameraman waxayna qusaysaa annaga iyo fanaaniinta dad kale ma qusayso beri dhaweyd berigii aan ka baxayay TV ga iyo sheekadiisa dhanba aan ka goosanayay iyo ciddaas oo cameramanka iyo sheekadaas oo dhan waxaad ogeydeen walaalahayow in laba hablood oo walaalahay ah oo weliba mid aan waalidu ahay in la ii soo adeegsaday meeshana waa tan hore nagu sheegay walaashaada kula dhalatay haddaa geysid wallaahi oo billaahi oo tolaahi iyadoo kaa soo horjeesta ku raqaysa ku xagxaganaysa arkaysa haba noqotaba inuu istuweeshkaas dad buu quseeya waxa weeye shalay aniga wixii igu dhacay dad badanoo iga horreeyay ku dhaceen dad badanoo iga dambeeyna ku dhaceen taasna markhaati baa u tihiin aniga halkan imika umaan soo gelin inaan sheekadaas ay tahay iyo shaqoolka la ii dhigaayo ayaan rabaa inaan ii sheego waxa weeye igaraalaada hadda shaqo ka imaaday imikan duniyana wax yar cuno intaanan ma garanaysaaye aanan soo inaan hawlahayga kaliya gurigii yaan gelin baan sirka yar gaarsii because 7 days aan hadda shaqaynayay dad ibadalaa la waayey that's why waxaan ka hadlayaa gabadha oo fanaanada isku sheegaysa oo makarafoonka ila qabsatay runtii ma ogeyn goore intay soo gashay aniga waxaan ahay iyo waxaan ahayn igu sheegtay laakiin waa shirqool la ii dhigay shirqoolkaas muxuu yahay ka faa'iidaysi ilhaan kuleylkeeda ilhaan kuleylkeeda in laga faa'iidaysto oo inta xanaaqo ila waa adiga arkay oo waxar yara sidii rayaan ku joogsado oo markaana liinta aan soo cabbo sida isagoo kale ayuu rabay wuuna hoos fadhiyey markay caynaysay aniga hadallada qaarkood iyagaa u salaxay ila waa taa taqaaniina hadal ma taqaaneen waa ooyaa la yidhaa ooyo weeyaane iyagaa u saxay iyagaa yidhi sidan ku dhe laakiin aniga taariikhdeeda wuu soo arkay jibuuti hadda isla tagnay beri dhaweyd ta labaad reer jibuuti waad u gaftay oy gabadha goriilaha foosi goriile reer jibuuti waad u gaftay gof reer jibuuti ee shaaqiyad ma noqdo ama booyeyso qof saa u taqaaniin ma noqdo intuu dalkiisa joogo dalkiisa markuu ka baxo ma sheegi karo wuxuu noqon karo laakiin reer jibuuti dalkiisa jooga ma yaqaano qurbaha baray inay shaqaystaan iyo inay wax samaystaan iyo inay karti isku yeelaan qurbahan ay ku barteen marka reer jibuuti horta waa u giftay walaashay reer jibuuti aad baad ugu giftay ma noqdaan shaaqiyad aniga waxay u sheegtay inaan shaaqiyad ahaa horta shaaqiyad ceeb maaha waa qof xoogsanay laakiin annaga
عرجو بند هنا عرجو جو بحويان دل كري توبيا أو سبيشال حبشي ذا أما أورمادا أيا أنا كدل كيا كش قيسا جارديان بينون نقضان جارديان وحال لها متك أو جوريا إلى عليه هرتيسا وحنون نقضان إيش بويسو كل أما شقال وحال تقانين كو جوريا كش قيا أيا نون نقضان دل كسان أنا كش قيسن تري أو أنا كدل كنا لجوي ما قفر جوتيا الله يارن تسكو شيء قربهن أيه كبرتين سيدا بنتظر الله كري يسوى حلاق قبصلا ما يقبصن ترين إلى قلادة أقول خفيف سن أقول العقل أنا أو جري جودا هذو دون ليه كسر لي عي ما يقانين تعصر تاسن كايركو وحاء يقول شيكت ولا شيء المهي جا وح كشيكت المهي جا أبوه نصف أنا أتقانا وأمد كي مركا دربية ذا كل عضو كاسو قاد تري أو كون حريسن تري أو جرو كوكين تري ويان وأتكو خلدن تتعانا لكن عاد عنو كل ميل مدقني إسلا كل ميل دقن أفكاد كور استاقي سابل إيشاك علي ميرا علي أيام ما انتو حكا شاكت أو بانكا شاكت مركاني يلا المحاق يعد على إنتال وقو قورسي وواب بجوكتي حتى ولا لها باجوكي طلبات وحيتري أنا هرت وحنا نقلي شالب عن نقلي في دوجا سيد هرمان أركين والله هاي شالب مركع أركين هول بنكون تري ما نكسر بحكي كرين حل عصاب حنا حل الله الله ما إيه وان دالي هاي واسك السحلة هونا ما أنت ما كان شغلك إيه متى بعثهم بعنها أيام دوني أنا أجواب أنا قررت فوزي دي ده أنا أجواب حتى أنا ما أكون خصبني هاي because فوزي ولا يوصل شرقالة أنا يا أنا فوزي أصير ريكو يستعجل لربي أو أنا علنت سوء عبو كيس كان أنتوا سعدوا والله هنا أنا قفنا سوي حاجة نيل تعبسنا معايا قفنا أوكي تايل معها ومرية تايل معها واتقانا قفقة دلع سفير عن بعض تقانا المها هو إن أنت إذا وين وانا عيسى أفر لبا ري جوتي وأنا كاجي جواب جواب تاس صاحبني كابتن دلع وأنيكي أنيكي استدي مركان دلك إيماناي أو إن تهدير أور كذا عن لها كابتن اللي ماذا مارين كارد على صاحب حسين مصحرين عيار معها هدي أنا اللي جيسين لا تلاف جنب يجي كتران حناق وحناق عيوتك صوت دوبة وكيا عبي وحي كوه الله يسمعك تاس كو إن ماذا إذا إن كي جنا أبيز وابا تقعنا مك دربي كاس وقاعد تشرب وها فوزياي فوزي غوريلا أبايو محاي تري قلنت قلنت بيجراهين هذا غوريلا هذا ولا شيء هو بحسه أنا كنا قلنا شيء بحسه ما أنا قدم بيلا هذا ولا شيء هذا ولا شيء ما هو برودكت يا فهذا معن بلا صاحب بانون هاي نيل توني يرس بان صاحبنا إياه ما جع إيه بحسه مياك حنتها واحد ترتي ما هي أفر كو أفر كل أفر جني أي كوس مين جرتوا هلاو نايا قف عشور سكبحية أو ملك رستي أو هير دريس سيدابو ku bixinaya afar gini oo maxaa qof ugu sameeyay timo heer banka gaari waan sameen jiray maalintan inankayga yara damba dhalay ayaan iska daayay because baby gayga dirtiis ayaan u daayay shaqadaasna markaas ay hawada raacday okay nagdan oo dadka iyo fanaaniinta iyo cid walba u timaado oo qabiil kasta iyo soo iyo xitaa ajaniba ay iman jiray timaha ay iga sameeyeen jireen ما فهمتي تدعو كليا أياشان يلا باتن جني أها مركز تاسنا وتاسن كايرهون شقام الله سكو عايو لكن تمها قبلها سمييو أجانب سمييو كل جالور دكتها ولا شيء وحبا الله صو برتامل بالله صو بحاء أديك وانوش هاي فوزي غوريلا وانوش هاي ولا شيء من النولد أديك أو انتالك ده أهان نيلي مركز لسكو قياسو أنا أدي ويس دق لاغن حي ودنك وحانا كلا كسينين ما واحات من دي 97 كي ميسا واحات من دي 93 لابدا سانا كلا جرينينين ويد يوسو هريسي ودنك انتين مسكح دادو كو مغنائي قير كامر كي باسبور سمي سنين او شرعي قودة اي أبال جري سنين حاجات كو مغنائي أدو إلا حدا مهي ستتحتا اندفنيد كأوير أو بريتش كأهان حتى مهيست بريتش القرما لغوه قال هذا القرما لكن عاوا نعت أنت وآخر صو سمي صن لهاي دو كدول مال تجي لهاي دوري لأفرت الدعلاق دولي لهاي عاوي
انت مين ها هي نو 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 لو جري ايو قبل كو دعي waxaa kala su'aal ku waydiiyay horta ciyaalkaaga ku dheeraan maayo waayo ubad baan leeyahay adigu waxa tiri ubadkaaga wax ka sheegi maayo hadana ubadkaygi ba been riba ka sheegto aabiyashood kula joogaan wadanka adiga ana qaybta hooynimadan kala hadla laakiin ciyaalka inaan taabto ha ka yaabin fuziye aawe xuquuqdii ilmuhu ay hooyada ku lahaayeen بما إيشي كرت حقوق ده هو يدل مو كل هاين عاوي حقي أدب المهاجي عاوي أباي معن أذون ناق نول أه إلا أفن الله وحلا بل إينو وعيا سيدة أي ناق غير كاء أي دولة دولة دبتو لغوغو هيا بل إيشي ميات نمان تاي ميسا هني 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 بجوجة أقو نافسة إيشي معانتو tvgam orto waxaan ka hadalay hadda ka hor saddex taasna taasan ka iri ilmaha ma taabsanaayo ani ilmo ma taabsanaayo qabiil ma taabsanaayo waalidna ma taabsanaayo inta ma nucbiga yihiin waxaan kala ku sheegay walaashay aan fuziye wax badan baa ku nisteexay walaal been baad iga sheegtay booysana hayn baad iga dhigtay booysnimadu ceeb ma aha dad baa suuudiga tago shaqiyadu ka soo ahaada taas ugu inay dadkooda iyo wax u taraan adigu dadkaaga wax uma tirtid ilmahaagana waxba uma tirtid na kaba soo qaad anaga shaqiyadiya kaba soo qaad anaga suuudi carabiga tago shaqiyad soo noqday soo dadkayga iyo dantaydi intaan tuman lahaa ama darbi taagnaan lahaa miyeyna fiicnayn inaan soo qabsado nin aanan garanayn baad korkayga saartay waxaad tiri excuse me allah sal ciyaalkayga u jeclaha ilaahay ma ku tusa maxaad tiri ilmaheedii inanteedii ayuu nin u hayay hello waaba gabadha seen ugu dhiibaanin bal su'aashaas aad ku weydiinayay ma waxyaalaha kaa suurtoobaa dii malaysa in aniga suurtoobaan ciradaydu waa gabadh ilwaad qurux allaha ii daayo nin baad sheegaysaay aabaheed xitaa uma dhiibeen waa cawra anaa haysanaaya saki are you going out okay okay lacagad aa rabto meesha kala baxya igar hala ahaada Mom, yeah. Check cover ka saara ya. What? Cover ka fiiri. You know meesha lacagta ka soo saari jiray? Yes. Can you check there? Okay. Then take it out, ten bow, do whatever you want. All right. Bye, honey. Asaxabta dalo sheekstanaya. Okay, taas waa tidaas. Maxaa tiri? Ilhaan qoladeedu waa ku faanta. Na aniga ma aaminsani. in qolo qolo ka fiican tahay na aniga ma aaminsani inuu qof qof ka fiican yahay isagoo isliido ma ahayne mid kale aan ku sheego aniga qabiilkayga tan ku fahmo ku ay xaqanaas ma ku fahan ila hada nin walba dami qabiilkiisa u fiican laakiin kuma dhihin in qabiil ka ku wala nacab yahay oo maba naba cidina taa waa ogahay hadii la nacab yahay ana ka arki lahaa saaxib aniga ubad ma jirteena haystaa ama maxamed kuwaas maxaan isku xumeyn weyne maroorsade waa wiilkayga hadda aan la hadlaayo waana allah iska dayay 16 jir ciise furlaba ah waa inantayda saddexdaba halkana aan laga sheegaa magacooda marka xabiibti aanu adu ku dhihi maayo kanna saanad ku dhashay kanna saa ku dhashay laakiin aad dayacantahay korkaaga ka muuqataa fuziye waa lagu soo khaldantay waana lagu soo isticmaalay doqonay haddaan maanta ana halay xeerabay aan dhulka madaxa kugu garaaco ilaa raha yarbaate yes is it off in it baate ma hadlo saki Mom, you going out now? Yes. Hey, where are you? MashaAllah, bye. een ma yaqaaniin runtii Soomaali si fiican ugu mahallaan xagga ay ku dhasheen intaba laakiin een dadka way ka garanayaan dagta way ka garanayaan okay halkay ii marisay sheekada walaalay
هذا بان ربع انا حب الحب ده قلت وعبو ان فوزي اي صدق اثنين قبلات اولا لها اللي تي فيغا اولا لها تي فيغا مركي يما ديلي تي فيغا شيدان اي دمعاين اكو صادر صدان لباتد المرسية اللي ايش يكيني لابنا وي ديدن او تي فيغا وي كان مقدين او واحد هين انا تي فيغا مرابنا هذا يبا وحان وي دين نكن احاينو اولو اديك صدنا وقال قلو عواز كتقاني ما قرته قال قلو عو انو تي فيغا كو كانو إن مسعشة أي قرقي سكوجها يستقبل أي شيء أنا أقول له كشي حاي كلمة داس وإلى إن مسعشة قرقوها يست أديكو ويناي يا طريقة كاسو قادو تي في جيوكا كان يستج شيء كذا هذا مركب مقلنا ما دام هو ركوا عقاني قف كوا حنا قوكو تقال ما يو أها أنا قوم بهيد قف كم كان خلط سمايسو إلا هي ها هو ها واتهاي ما أنا قلت له عبد الدفوسي محشون اسمي ما أنا الله يكرنا يو لندن أو دن أنت اتقان أرها الله يوصل شيءه أرها الله يوصل شيءه أخص عليك دورت قفنا وحنا عهين من قناعة لكن فوزي إني دركت أنت ب ويري هاي أكبر إذا قرا أي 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 ترادو مرخاتي بقى كتير نيجا دمبا مركا واحد تري إن إلهان إن ما آخر نفسه مقرص هون أنا ذا جو تبان يهدي هاي صح نصه وأنا أكتر قف كان هاي أنا رجبتي ما يقاني سوماليا لكن إيه قاس خص بابرتا إلى حتى أنا قرر كوي وادك لكن وآخر يا لكن إنجليز كم أيات جوك تاية أنت لقى جبه هي أنا شرعي هذي ذي برتو سيد الحقوق بسنا هذي محاق برومويس نا أنا شاطي جي يقول حلو قروح بدي ما قرنا ساعة سحب كلش بان تري وان كبحي جامعة دان تري وان كبحي شقة ذي ذنا ما إيجا باب إنكرت أذيع هذا كارون إيجا ما باب إنكره نعسي هاي أذو لكن بس بركة سوق أنا كرلال because you can't speak English even you can't read that's why ولي بواحد كوفة أصحان سمين يا هذا أخلاق أسوسوية شو أخلاق هذا أسوسوية شو أو فوزية تمرت هذا أوقاته بلا واحد كان قاضي إنا كحفظ سيو سأد بس بورك هذا قاضته وين جورس اللي بعدنا لذي ما حد جورس إنا كي يرتشر ملك شو إنا ذر ما ذر نمنين دلاد جوايا سكنا واسي شيئين وارون دلاد جوايا سكنا وارون لبعتكم ما قبانو يسقى أفكي يقوم جاره إما صوعه أنا بموضوع فيسبوك ما وضع هذا له ماله كم وضع هذا له واحد تقول له واحد ربع ال نكاسن جورسي لي أراسي وارن تام فجر بستعلي ولي بقى ذا يري أو كل خصبة يهبلها المهم هذه هدينا الهان إيرومي أو إيه إمن مرة بينا أراسي دي بدو صباحه أنا شقك إمدي أو إنه عسيين أو حنكو اللي سدت على ميل تاجنا أيان ما ذا حاجة إمادي إنا كوجرب يستعجو. هالكبال وجو جورسدي ما إيشي كرتا. إلى حد فيسبوك كمان أركن. يسوعون نويت وان جورسدي. قبلت ما يروح إلى ليه تري. أرناه ما نعرف بس أطول صور كان عارقنا يا أبا. أنا رجع على العالم كسر فلسطين هالكم. ياسين علم رأي. سفي عم بقى أتقانا. أفتع كل هرتج دونت أنا ما قرنا أي واحد كله دونت. حبدي الرجل بتيس كيلو. لكن سفي عم بياسين عالم برا وتقانا ساس بورك هذا سو جوفي جو إلى هوا أوجي وكسوك حنجر وقبر ولا شيء نأ وكوكيني تري على حنا أبين عقد عادنا يوم كوجمان عاين كوجمان ياسين أنا جا وحني شيء يا قف هدو يها قوم اللوط إيه هدو يها قف حن إيه هدو يها قف بالودلة إيه هدو يها قف كده عسن منه كم حماية من أبو مكوية صابته أه ولا لي قفك نلشي سي إساقا إسكاله واللايف كيسة لايف كيسة إساقا تلسن كرا إساقا إسكوح ما ينكرا أنا كما قبسن كرا أوكي وحاكو سوى نقونا ماشي شاقية دي وحاكو تصايا أنا ناكر سوني لإنا أهاي ماشي شاقية دي وكسوى نقونا وحاتري إلها شاقية بهذا ناك إيادا أشاقيني سي أفرتك القنين تايتري نايا مركا أنا اللي كورسناي تقولي هاي شقيد مجارن قولي سيناي إن أنت إذا أبهد وطن كان أوجدنا أبايا أذيع هدي أسكر لقطة مدي أنا ما كحمي ذلك أسكر لقطة مدي معناها لكن أنا
abay holiday aan ku imaaday, abay nina Center London Hotel baa iga kareysanaa. Nin madaxa ayaa i qabay aniga, ree jubuuti baana kaaga jawaabaya ku garanaya. Okay, naag holiday ku timid oo iyadoo damacday inay waddanka iska joogto, qofna kama jiidi karo, magacayga ma bedelin, laakiin sharciyada lama sheegsheegaa la yidhi, yaana lagu duufine, ma garateen? Waxaa tiri ilhan farta dhexe ka go'antaa, beentaa maaha, farta dhexe meelo badanba dadku waan tusayaa, sababtii dhaawacaasi uu soo gaarayna waan sheegayaa. Xilli nin damacada oo ma garanaysa fara laga goosto, aniga ma gaarin abaayo, waa igu soo khaldantay, afkayga igaga tiri baa tiri. Carabta Allah kugu celiyo, beenelay ay kalaa ii weysay, bal ilhaama uska geeda iyo dhiirigeeda iyo qurunkeeda meelaha yaal hala soo arko, waxaa inii dhiman. Horta ka bogta, ka bogta farahay, ka bogta. Meeqa arkaysiin? Shan farood. Halkana maxaa ku arkaysiin? Afar farood iyo haaf. Sidu xijaabkan aan la baxay, aabbaha dhakada ka cun, anay beeniga sheegsheegay ka war. Halkaa maxaa ku arkaysiin halkaa? Garabka bidixdana waan ka jabay, kalxinta meeshaa u taqaaniin, baabuur baan ka dhacay, aniga ree jubuuti aan iska ahay, baabuur dhiga dheero si loo koro maan garanaynin, holiday ba waxaa naloo geeyey waddanka hooyadee ay u dhalatay, kilinka shanaad. Markii na la geeyey gaari dhiga dheeraa oo meel saaran, aniga meeqa jir baan ahaa markaa mad garanaysiin? Sideed jir baan ahaa. Aniga iyo walaalkay Allaha u naxariisto wuu dhintay. Ayaan maxaa dhahdaayey baabuurkii ku ciyaaraynay, baabuurkii laxaamid baa ku dhegdhegan. Laxaamidda waxaa la dhahaa marka baabuurka midhaa laysku rakibaayo, baabuurta marka laysku rakibaayo laxaamidda meesha ay ku dhegto hadday kuus yar tahay way qabsanaysaa wax walba. Fargal hooyaday iska lahayd ayaan gashanaa. Hooyaday maalinta o dhanba hooya fargalka fargalka ay lixijeclaynaysay, laakiin uu dhibaatadan ii geysanayo mii ogeyn hooyaday. Itoobiyaana markaa hooyaday u raacay holiday. Waxaa dhacday in fargalkii oo meeshii ii haysto oonan ogeyn oo jambiga haysto dhul qurux badan oo ciida dhulka ogaadeenka oo bartaxiida maxaa dhaa ciidda quruxda badan maxaa dhahaa magaceeda iisho burta ciid maheed ayaan ku boodboodina aniga walaalkay, raadkayga ku sawirmaya markaa. Markaa midkayaba wuxuu leeyahay anakaa raad dheere iska ciyaal baanu ahayn, inankayga hadda ilmaha ugu yar ayaan leekaa anigu. Markaa fargalkii meeshii buu ii qabsaday, waana iga weynyahay fardalku. Meesha markuu ii qabsaday, markaan gaadhihii ka booday, jambigu igu soo dhuftay, meesha shiraaca looga xirxira maarateen ayaa halkaa iga gashay. Daanka waa ijibi gaadhay, kalxinta waan ka jabay, xubnahaygana laba xubnood ayuu goostay miisaankii dhulka aan usoo dhacay. Taasina abaahi wax laysku caayo maaha, mana qariya aniga. Sawiradayda dhan oo facebooka yaala waa loo jeedaa, midhaa dadku inay u qaateen inay laaban tahay, laakiin waa loo jeedaa. Waxaa iga dhigtay naag oo naag ka qaniinta, way iga qaniini kartaa dadku markay islaayaan, meegaa layskoostaa, sanaa layskoostaa, faraa layskoostaa, laakiin xilli lay qaniina maba gaarinba. Markaas qofka kugu dhahaya hadalladaa dheh oo kuu toosinayana kamara naagteeni waay, kamara naagteeni aan kasoo tagnay TV-ga ila saca. Wuxuuna ugu dan lahaa isaga wax kale maaha, maadaama ilhaan ay fiilooyinku istaabtaan oo ay canaqdeedu kulushahay, intay u tagto ha soo karbaashto, wixii la ii diyaariyana waa oax. Garabka naagta aa sheegaysiin iyadaaba nala dagaalamaysa in lay dhaho, oo aniga markaa linta linta aan soo cabo ayay ugu talagalay, laakiin waa dhici weyse wallaahi. Markii ayaan shirqool ayay, because waxaan ogahay heblaayo gorille maba igu soo dheerayseen, igumay soo dheerayseen karti ay aniga iga hadashana ma lahayn. Hadda ka horna waxaa dhacday, weli ma aragteen gabadhaas anigoo xuquraayo, weli ma aragteen gabadhaas anigoo caynaayo, weli ma aragteen iniga qof iiga sokeeya ma jiray walaalahayga facebookow ama youtube ha noqoto, youtubeka shalaama furtayba iska helow, facebookan, snapchatka, meelaha dadku wax ku sameeyaan
aniga wax ku qoraya oo iyada wax ka sheegaya miya aragteen markii labada naagood aniga ay duran durineen tii saddexaad bay ahayd ma uga jawaabin sababta ugu jawaab waa ma taqaaniin because waa maskiina daqan ah oo la isticmaalayo waxaaba dhici kartaba naagahani inay abuse gareen ay dhaheen khasab ku soo hadal fulay ay tahayna laila waa ka surtowda naagahan inay ku dhaheen now madaxaan kaa dubaynaynaa haddii kala dhaqsanaya oo iyaga iska tiirinayso ayaabaanu arkay anigu sidaa aawada waa u naxariista waxaa kaloo jirto ehelkeeda aqaanaa aniga waxaa aqaanaa habra wadaagyaasheed walaalaheed maaha faadimacaana walaasheed maaha waa habra wadaagteed wax badanna isma dhaamaan walaalihii habra wadaagusan aaminsanah goriile markay ku bixinaysay anaa ii bixinaysay xarago maxay igu bixisay oo waxbaa iloobay saaxib waxaa la yidhi nin walba aragtidiisa maxay dhaheen waxay indhahaygu deeqaan ayaa maxaygaygu deeqaan baa la odhan jiray naamiyaana dogeyn ummadda ilaaha inay ku arkayso nooca u taallo naanaagtii aan sagoska ka siirayay miyaa alla sagos bay sagosba ma aha waa jirif ilaa jiribka joogta waa faasliin waxaa marsan karaysa adoo waxaasoo dhan leh oon ku toottoosinayay oo kuwa hadda t v-ga jooga ka markhaati yihiin kuwa baxayna ka markhaati yihiin ammaantaani waxay sheegaysaa waxay tiri ilaa nafka caloosheed na waa aniga qofka dhakhtarka kuu sheegay dhaadhaanadii ahayd waa aniga qofka kuu sheegay oo kuna miyaanad soo cadayan mise dhibaataa jirto dhakhtar baa ku geeyaa tiiba anigu soo wareejisay haddii abaayo anooca ahaan lahaa sida adigoo kale ayaa inta facebooka maxaa dhahaa whatsappka ayaani ka guursan lahaa dhihi lahaa abo xabiibi waa ku jecellahay ilowma soo dhawaan kartid uraysaa tahay aniga laakiin inta soo guursaday baa la yihi ooye abaay raggii iqabina la dhabay kugula nooliyay ha iga soo sheeg calas ba ii baxsadeen calas ma taqaan afkoonfureed calas waa qofka aan dhididkiisa ureynin waxba kabasoo qaad waad soo kacday qofka oon shiiraynin dhididkiisa ureynin exercise hadaan sameeya aanan waxba laiga dareemaynin adigana foosiyay ma ku dhahaayo sambate sambate waxay ila tahay inaa cadiga soo ilowday waxaan aniga kaa waaniyey inaa maanta aniga iila soo fadhiisato weliba kamaranaaga ku hoos fadhiyeyna maxaan dhahaayey uu ogaa uu aniga igu dhihi jiray walaa la hadal adaa afyaqaaneen la hadal wax u sheeg uu i dhihi jiray warkii ma aniga soo rogtay aragtida bini-aadanka inoo kala muuqata ayaa caddaynaysa taas qofka soo kamkamaaya iyo qofka taana waxaa daliil ku ah tii kula habra wadaagta ahayd ayaa waxay ku dhahday goriile anigana waxay dhahday xarago ma damiyaan kulahay aniga taas waxaan kaloo inii sheegaya caawa inii caddaynaa gabadhan markii ay isoo wacday codadkay duubatay malaha laba eray baan uga jiraa inta kaloo dhan aniga maaha waa gabadh isaaqa waxay taqaanaa ilaahanay qabiila ku hoos dhoon bay ku leeday naani maxay iga galay naa qabiiladaani maxay iga qusay hadday ku guursadeen iyo haddaa isdishiin iyo haddaa isdaysiin hunna aniga weligii qabiilka ma hadlooy afaram jubuuti hunna jubuuti qabiil lagama isticmaalo taa la soco mid kale aan kuu sheego gabadhii kula hadlaysay telefoonka kala hadlaysay markii aad nagu soo waalatay telefoonka fiidkii tumay ahayd codkeeda waa taqaanaa may sheegto waa naag reer shaaxa saxaaqa oo habar yoonisa waa farduus cabdi boodhle magaceeda kor iyadaa kula hadlaysay aniga ma ahayn codka dib ugu noqo mise waa fahmaysay waa iskhaldiis maadaama baraha bulshuha inaa aqoonna codkeeda waa ogeydi waa iskhaldiisay waa farduus codkeeda waa la yaqaanaa sida codkayga loo yaqaanaa codkeeda loo yaqaanaa that's not me ani maaha markaan laba jeer kula xamdiga aan kuu sheegay aan kulehay xamdi baa kugu filan xamdi kalgacal maaha she's my sister walaashayda ila dhalatay weeyaan taasa kugu sii daayaa kugu filan baa kuuri because telefonaa ka caytamayso jeans baa kugu cadaadayay kan baa kugu cadaadayay inta telefon iisoo gasha huna maxaan ku dhahaa naa adiga xamdi baa kugu filan baa kugu yiri waxaad u booday haddana munadii oo ii sheeg magaceed muxuu ahaa
عند أنا قابس هنا بودر كيس بين البلاه بشاي وقصة تانية إن كسو أن كيشيني حمدي وحام كوبر ليه كربا من كوسو أديكسن شلنا كوسو أديكسن ما تنا كوسو أديكسن عيب فوزيي صوب تعمان تهو جوابي قلامك رفانك إلى قبسدي فأنا متكو شيء سها ثانا كرقوسا وكرقوسا جنبر قابنا على سوفر ديا جنبر كان كولا سوفر سنة أني جنا because هدي أهلني ولا لهنا شعبك ما أجواب لهن هدي بلشدة صوماليات أهل لهد بلشدة صوماليات حق بيليهين حقوق بيليهين وحي دونا بين ليه كران وحي نقص حسن ونصيح كران لكن هذا رافح من عربحنا لكن ما يابو إن كا أمس ولي بو حكو شيء يا مركي أفك السوق كلا تكتب لأن هذا كم سورة كاسك كران يا أختي أنا أشرح لك يقول يا تاس والفانز أنا ورني ما نقل لك سكلا قوصن ما شاء الله عنا يا فهم دي أنا الربي اللي يقول شرقوا لي إيه ذا وإنتان إيه سورو كاسو وأنا أنا أبو قرب كإيه إماضو وهبين يا ملي لين تسوى عبو وأنا كوت كلا الله يقى طياري أديد مركاس هاي لكن كنا وقعد قوصنا قفور كنا محي يقول يهلا مركا مانتا فوزيي نولش هذا إن باكو دافي من كوادوت قدران كايو سو كرباشا أدو إسور رات سدا ماهني لكن إن صابتا كو دافي ما تقانا هو ميلا أن لسك تابن لف دبرتا لسك متابت ليها قاركود كا تابن مايو حيالا قاركود ناني بي إيوان أكسين أفكيغا إنا كدهو لكن أتيغا إنا كو جوابو أبو تلقالي كو وحاتري أبوانكي أي تري صوركا هل نحا أولاقشي نا أبوانك أنت كقاول إنه وأنا تفانو أرتيني قاونته نحن قوام نسكر دافنا حتى تمي قاونا حجابا بيلبك مع الهاس حجابا كسوق قلا أو والله هي صوبت قوام نسكر دافنا يبقى ما لا تصعد بكرم منه وأنا تيجو أنت نهايت هاي وناسي بنانك يا لان أيانك وين يا أبوانك هاي شرفت العريس كله هاي تزوري لقل ما هنا ذلك قهوة بيجوا بس يدي قاعي أو ده ترى بلا هذا اللي يسكسون نحر دي يضع حتى سوق بيسن نا إيه قبول ما حك عصير بواحد دون سنة كورا أبوانك إن محمد أبو حيري إيه قبو ساسا كور علا ما كور هاي أنا بالها كارفة هاي نا أخلاق من الهيد بانكوري كلها أبوانك يا كور هاي اسكو صور يا كور هاي أنا قلنا لا سعيدة أنا قلنا أنا ويدي سان كوري بكوس مرة بيب إنا إساقا وحكا لقوة تسو حدا نوحان كوروش إيه جايا حتى سوق هذا عرف كي أنا كده هاي أو أده هيد إنك استمر هراء هيد حتى كينتو أنا ما أحيش مرقة إسق اللي وحيش حشاي أنا كده هاي حشا كحشا أبوانك حتى رتو صادق عرض لكن ما جي إسق ورف وانين وانين شرف له وانين فنانة وانين أبوانا كلها هذه كورة أنا وقت إنه وحش قيس كل هين نكاس وأبوان كنا أنا جي عادي قبل لكن كله عيب واي لكن أنا جي يسوي هرقف عادي بربع على قني صفرت ما لقوصن كرا مشاكل الله ما كتبوا لك بلا ده والله إن قرا لك لك ده استغفر الله ما قرب الله ولا حتى يجي نفتي كل مدفع عود عتر وح كست عود عكر لكن ماشان ما كست على استرا إيش عم قنده الكريرة أو تشتني أنكو أرجع تاني بترك الدم بمية تترك عندها وحقوق صار نعين إنجليز كجلي مرك أنا عندي حقوق صار نعين إنجليز كلي تيانو زو جلينا لكن عيب كلام إيه لسا أنا ما شقيستا وبتكي وقعت كي صدح بان الله صدح إذا ما شاء الله أنا جا هيستا نن يناك بقى أنا إسكو أه دولة إنجليز كأنا إسكو دعية شعب صومالي وما نكون سو شيء تاني شعب صومالي أنا حبض على راسه وقال أف أرايسه عقد شريف له وغوريلو إك الركاز لكن الركاز كي أدلك معايا يلي طلعنا شرقاك يانا أنا اللي إسقليني وحن كوضع قبر قابل لي محيد هنا قلتي ريكون فرك قبر قابل أوسو فريد سنة واحد تري ان ميكب ميكب بي ان سوم نارتو دوري سني ذا انا ذا دوري سيدنا نن لاغا وا وين بنو نهرت موقته المهني با توني يرسو صدا ادت كو اغوا با توني سيغي سي وحا سويان
runtiina uma ma aaminsanayd gada weyn taani anigu waa slime iskuulad baan nahay fawziyay su'aal ma ogid miya action iyo 12 jirka wadankan inay makeup ka marsadaan dhore adi lacag ku iibsatay meesta makeup kana gabadhaas waxay na marsan maartin gabadhaas oo makeup marsan ma aragtay wow tii wada raydan ilowey ilaa saax xasuus way cadaysaa dunida meel aan la iska cadeyn afrikaan oo dhan soomaalina ku daro miyaa jirto laakiin aad waxa u marsan weyn basirnimo doqon iyo habeen baa madow liisiyad baa tahay maxaa tiri inta aadan taabto waa googe'e waa xagmi waa kanayne maba isku day lahayn qof inaan iska dhiciyo anuu dhiidhiigaya talabaad dawada la marsanay ma lagu dhiigo abaayo maana aragti wabadoogid anii faadmacaan saanu yeeli jirnay lightka inaanu ekayn hadda waaba iska dhaafay markii aan wax bartay waaba iska dhaafayo marmar inaan podcast ka jifno maahine waxba ma ku dheeraado hadda laakiin barigaanu dhalinyarada aheyn oo aan lahayn nearly 20 aan ahaa oo wada ka imaaday markaa ma ka sheekeyst adanaaba maxaalad ayay anaaba naagweyna hadda imi kama garatay adigana saddexaad tahay ana saddexaan ahay afkaaga uraya dakal haysan weyda ilaahay baan ku dhaartay inta horta kiiskiigu dhammaana inta la kugu saxa jirana beenley fawziyay laakiin taqoonnimadaada anay isma dhahayn been intaa leega sheegi taqaanaa wallaahi marna kumaan fikirin been intaa leeg ayay gabadhaas inta isku aadisa ka sheekayn kartaa marna isma dhihin xitaa iyadaa iga sheekaysa namanooca la sheekaystaata horta adugu alla waxay iska dhigaysaa naag lala sheekaysto naa aniga waxaan saaxiib la ahaa walaalahaa walaalahaana gurigooda ma timaadid sababtoo dib jirad baa tahay adugu dib jirad baa tahay aniga naag nolol la ahaa walaalahaana waa hablo nolol leh aniga walaalahaa jaabahani waxaad tiri imikay u guurtay waystiga naa doqon yahay 15 sana ka maqane 15 sano ma imikaa 15 sano ma imikaa ilwaadayda yar markii iskuulka hayaan ka bilaabaysay waxay ahayd yartuu aqligaa laaday mise taynku kuma xisaabsana inaad yaro day waa hin yaanyu yaanyu adi birsan tahay toddobada subax oo ilaahay soo dejiyey mid walba sigis baan kacaa shan maalmoodna ilmahaygii iskuulkooda ilaaliyaa weliba jimcaha markaan iskuulka ilmaha hore u geeyo ayaan shaqada taga saddex maalmoodna waan shaqeeyaa meesha aan ka bilaabo shaqada toddobada subaxnimo oo kale marka ina keer sii geeyo lacag yar baa la bixiyaa ma fahantay waxaan ka soo baxaa toddobada habeennimo meeqa saacan shaqaynay sidaadoo kale haddaan cagajaanley aan dhukaa wareegi lahaa nolosha ammaanta haysto ma haysan lahayn nolosha ammaanta haysto ma haysan lahayn abaayo nin iyo naagna iskuma noqon lahayn oo aniga booskii aabbanimana ilmahayga waa u buuxiyey oo waan haystaa booskii hooyana waa buuxiyey because maadaama oo aabood kala tagna oona isla joogin aniga dadka dadka wuxuu dirdirsadaa oo qof u daa macnaha qof ka daba niicleya ani maxaasaan iyeeli weyse ciyaalka maxaasaan u soo waxayn weyse ma dhaho isku filanaan la dhahanaya isku filan hooyadii baa ii bixisay adna maxaa lagu bixiyey caayo xaarkeed kama kaca ana isku qoslay bal badan soo gelisay kan gorilo badad kantay weligii qof facebook ka macay adaa igu kalifay adaa been iga sheegay haddaa haytaa inta wixii runa iga sheegi lahayd waxuu kuma oran lahayd war anigii baad i tiri maxaan rada ay shaaqiyad bay ka ahay jibuuti war aamisa jir baan dhadhaan yahay markaan la dhalimaday waad ogeyda ma aqaan taariikhaa timaday anigu 1999 kii baan imaaday bishii toddobaad 15-keedii ayaa imaaday abbaay taariikhdu waa qoran tahay meeqa jir baan ahaa markaan imaanayay adna waa diireed ana waan yaraa markaas haddana waa waaweynaanay ilmiheeniya 22 u socdo special aniga kuwaaga adiga horta ilmihii uu dhalay axmed soofe ma ogi inuu nool yahay inuu kale ma garanayo haddii uu maqlo insha allah waan salaamayaa walaalkay axmed soofe waa ninkii adigu qabi jiray saddex ciyaale hore kaa dhalay
gurigii uu deganaa iyo waxyaalihii ka dhici jirayna ma raba inaan ka hadlo. Dooni maayo sababta axmed soofa kuu furayna ma ii wanaagsana aan inaan ka hadlo waxaas, ka hadli maayo. Inkastoo marnaba aan adig kugu eedan inta badan sababtoo ah haaf baa tahay adigu soo moogay baloonaa ku dabacsan. Normal haddaa ahaan lahayd fuusiyay saan uma noolaateen ee orod boorka iska jafo dalka wax la qabsee kaali college ku geeyey kaalay oo maxaan dhahay baasaboorkana aan kaa caawiye meelna uma dhaqaaqi kartid naama baasaboorka yaroo indefinite kaa qoran lagu weydiin maayade kaas qoran laguma weydiinayo indefinite rumain horta british maraa dhaaftay laakiin la dalbada leh maaho warqadiya ay la marmaraysaa magaalada. Wax qabso fuusiya fankana waa la galaa fanka ijoyinaan ka dhiganaa noloshaadana lama iloobo ubadkaagana adaa dhalay lama iloobo baasaboorkaaga iyo danaha kuu gaarkaa iyo noloshaada kuu khaaskaa qofna ma kuu dhammaynay haddaan dhammaysan kartiyay doontay karti. Hooyooyin badan oo ila mida way jiraan waddankan oo jooga waayo hooyooyinka soomaaliyeed boqolkiiba wallaahi 99 waa hooyooyin karti leh laakiin shantii dee ree jahwareeris waa adiga jahwareerisna waa adoo midhana wax ma qabsataa. Cidi cook marhaba kuwaas inaan ka hadlay iga dhaaf. Anyway jawaabtaada waa haysataa kolba gidaaras ku soo xaqday aniga shirqoolka maanta ii dhigteenna ma igu dhacaayo sababtoo ah intaan ka buuxaa inta adna intaa faaruqa tahay nus baa tahay nus baloonaa ku dabacsan gorilahayga caashaqa aan ku salaamayaa markaan codkayga maqashana waxaan dareemayaa haystuurin laakiin yaa inta bildi korta 10 dabaq inaa isku soo tuurtaan ka baqaa laakiin weli waa ku nasteexeeyey wax badan beenta ayga sheegtay uma ka jawaabay ceebahaaga kuu khaaska kamaan hadlay runtiina xitaa waxaa laga yaabaa inaan ka hadli doonin wax walba samaysa sababtoo ah waxaa jira waxyaalo aan la dhihin waxyaalo aan lagu hadlin ayaa jiro ma fahanti. Talabaad aniga haddaan ahaan lahaa naag derbi walba taagan magaalada fartaag war dadku naaheedhe moogtahay dadka social media ku jira idanka waddanada kala jooga inay la soo hadlaan UK in laysuwada ogay horta moogtahay naa adduunka inuu wada koobtay horta moogtahay naag walba sharafteeda halkay dhigto alagu gowracaa nin la shukaansado ceeb ma laha saasay tahayna hal nin lee laygu hayaa aniga hal nin kaa laysuu sheegay haddaa soo sheegtid maxaa iga jiraa naagana kun bay shukaansataa kubay ka guursataa ma fahanta xayaati saaxiibadii daamuru eegee ordi anaada soo murso waxba noqon maysa anaa ku yidhi magaalo baa wada diyaanay ordi anaada soo murso nimaas tajaf ma jire dadka maada rag facebooka la fadhiya anigu waa siyar dhalaaliy oo siyar jafay dhahayo laakiin ma haleeshida yaa hujuu hujiya hajaa kuu cabaya yaa raggii kuu raadinaya yaa kuu raadinaya aniga dalka aan noolahay nin walba dalka uu joogaa laga yaqaanaa runtii information iyaga ka dhiibi kara aniga aamna dhoola jaarkayga iyadaa 7 sano jaarkayga tay waagay garanaysaa aniga waxay igu tiraahdaa weli maan arag hooyo soomaaliyeed oo adigoo kalaa 7 subax baad soo taagantay haddana beegu hudhuu hadhaa ku jiro markaa sidee baan 7 subax kusoo taagana ilaa waan kala jeedaabe insha allah waqalibanahay bee waxay ma quri karaya bee yaa bay bilinka iska tuurin hadda baan kuu sheegay waxaa igaga badbaadaana kiisaska uu furkiis iyo kaweyna ay u furan kiiskaasaan meel iska saaraa horta kabacdan sidii xabo yaroo injiro kuugu joogsanaa ma fahamta wasiif falxuma waa ku salaamay ana soo ooya na kartil iska dhaga caawinta isku dhurto soo fadhisaakan soo cabaad gabadha waan kugu celinayaa mar labaad oo kula hadlaysay firdiws cabdi bartle waa naag khabriyo nisa ooliba ree burca abaay maaha naag booye ah qabiilka aad lahaysay inaan qabiilkeeda ku faanta oo adaama kaagan ku faani lahaa laxii madaxweyne
yaa qabiiladu waa isku mid qabiiladu waa isku wada mid soo annaga qabiilo kala haysano imise qabiil baanu haysanaa anagu balaashay gurigaygaaba wada qabiile xaggani baa ka shidan tahay daarood ilaah wiya dhex fadhiya gurigayga xaggan ilaa ciisa dhex fadhiye marka anigu ummadda soomaaliya fanka ka horba intaan fanka soo gelinba aniga waxaa maska ahay collection amaanti malanje luuqada arta kugu sheegaya marka qabiil soomaali waxba kama sheegi karaya caanyoy yaan lagu isticmaali doqoney yaan lagu isticmaali aniga inaan ulka kula gooyaa la rabay oo anigana garabka la igu yeedho oo aan liinta soo cabaa la rabay waa se dhici weyse dhexdaas ka qabtay dhiin hambrigan jiit ma garatay soo oy wulee xukumaan dhihiya wax badanaa ka dambeeya sheegsheegi meene yaan yaan bye walaalahay soomaaliyeed waan salaamayaa intaan dhagaha inaga wasaqay inkastoo aan aad u wasakhaynin haade aad umaan wasakhaynin walaalayaal mid su-aal kale aan weydina walaalay walaalayaalow xubnihiina hadday xubin ka mida ay maqan tahay farihiina ceeb miyaa dalka hooyaday ayay igu go-day saaxiib sideed jir baan ahaa xilli aan wax shukaansada maan gaarin anaga markaas afkaaga iga tiri horta ilhaan maa intay kusoo ag fadhiisato aa la sheekaysatay fanka kuma jirin markaas waan kaa wasuusi jirnay aniga walaalahaa fosiyay meel aan joogo weligaa ma soo istaagtay oo ahayn intaa fanka kusoo biirtay intaana waxaan ku ag istaagay maad garanaysaa because waad ooyi jirtay aniga maxaa liigu iman laaye aniga heesta maxaa lii ag istaagi waaye aniga muxuu saa ii yeel waaye waxaas taa stageka calooshaa ii huru jirtay sababtoo gabadh anoo kalaa tahay waan ku khasbanaa inaan kaaga imaado laakiin anig been baa iga sheegtay beentaadan waxay ka qaadi mayso waxaa la yidhi walaalay sadar muuqda su-aal ka dhan sadar muuqda su-aal ka dhan baa la yidhi ma fahantay ayna salaamaya walaalahayga iga raali ahaada sometimes waa ku khasbanahay inaan jawaabo sometimes dheertiganoo kale marka laysoo adeegsado cadownimaa lay tusayaa waxaa la rabay si rahi inaan ku joogsado oo anigana liinta aan soo kabado laakiin waa ku gartay soo kaban maayo walay gartay liintu waa kuu keligaa dhe nimonaadood liintu waa kuu keligaa qorshaha kaleoo aan damacsanahayna ballan waxaan kaa qaaday inaan youtubekaaga eber ka dhiga dheh hadaan idhaho wejiyadeedoo keliya hala saaro wejiyaasheedoo keliya hala saaro hadaan dhaho youtubeku israa raacayo meeqa qofa la istaago meeqa qofa ay raacayo marka lay saaraayo ballan waxaan kaa qaaday wejigiga inaan kaa saaroon dib ugu ceeshin nimonaagoosh haddii xitaa fanaaniinta kale ay leexleexdaan ay kala seexseexdaan ballan waxaan kaa qaaday hadalkii facebooka laga hadlaya marka laga yimaado aniga sharciga ku marooyaa xaqadaa uleeda waa haysane waana salaamayaa walaalahay waa markii ugu horreysay markhaati waxaa ka tihin inta facebooka iigu jirtay inaanan foosiya aanan weligay soo caayin waxaa markhaati iga tihin foosiya qoraal xun xitaa inaan weliga usoo dirin because qoraalkayga ma fahmaysa haddaan xitaa usoo qoro okay xitaa ma ku fahmaysa qor xitaa inaanan isku dayin qof kale oo walaalkeena ilaa nimonaageeshkoon maalin quraata usoo qoray maahee inaanan weligay baar weer kusoo qorin oona qof caayin markhaati baa iga tihin waayo ninba nin buu uga dhow yahay dadka kale ee isii arki doona waxa iiga sokeeyay iniga ma igu aragteen anoo qofka hadalhaya ma igu aragteen facebookana maanta waxaan usoo galay intay dhihi lahayd inaad ka caashaan youtubeka youtubekaygana tamar aad ku samaysatay xitaa ma qabtaa waa ina salaamayaa walaalayaal kal iyo laab waa ina jecelay dhegi aanaga wasakhayay ka raali ahaada goorilahaasaa korbalaysa oo markii labaad oo goorila ani isoo ataago waa goorila markii labaad oo isoo ataago weeyaan bye bye see loo dunay mabala yaqaana see loo dumin aa talo